nolosha reer baadiyaha soomaalida ayaa waxaa inta badan caan ay ku ahaayeen hiddaha iyo sidoo kale agab dhaqameedka, waxaana baryihii ugu dambeeyey meesha ka sii baxayay farshaxanadii sidoo kale waxyaabihii u gaarka ahaa xoolo dhaqatada soomaalida, gaar ahaan reer guuraaga Somaliland. Haddaba wariyaheena Cabdishakuur Dayib Maxamed ayaa arrimahaasi wuxuu kala sheekaystay Xasan Axmed Guuleed oo ku dhaqan deegaanka Qoryaale oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. waxaa iska bedelay dhaqamadii horta maba dhowaba waxba waa caargooda wuu libdhayba waxaa la arki jiray awraran oo haddii aan laydinka dilay dhigihii iyo caruurtii iyo maqashii iyo biyihii iyo wixiba saaran yihiin oo haddii aan laydinka 1 kilometer haddii aan lagaga goosho ayaa la arki jiray awrkii imika waxaa saaran bac gogashii waa bac tii aqalka la saaray waa bac dhiga maba jiraan haddii aan layd maayo awrtiiba waa wax la rtaaba waa yar yihiin kaasi aad buu yaraada haddii aan laydinka deegaan iyo waxyaabo kale iyo waxaan reerku meelun buu degayaa aan waxbaan ka soo saarahayn inta badan xoolihii iyo noloshii iyo geedigii wixiina waa laga tegay waxa weeyaan kaas waa qodob wax beer la yidhaahdo waxaan laga beeri mid aragteenoo iyaduna dhul iyo oo qofkii haddana dhex joogeen aan waxba soo saarayn haa dhulku waxa weeyaan waa ilaa daan ilaa daan unbaan leh ayuu ku leeyahay ilaa galoolkiiba ku yaalla waxaa laga yaaba qaar baad arkaysaa dhuxusha in galoolkii ilaahay soo saaray dhuxusheysii qaar ka ibinaayo ole galoolkanaan la iga iibso inuu macdanka inuu kala soo baxo cunto ma kari karaayo mana fahansana waa dhaqan cusub muu jiri jirin dhaqan cusub weeye dhul waxaa jirtay loolijo dhul daaqsimeed dee xooluu daaqa jireen dhulkii weli ma jiraa mise waa la kala leeyahay maanta dhulkii waa la kala leeyahay waa kaa geedka galoolku yaala la kala iibinaya kuu sheegayo geedihii ilaahay ka soo saarana waa la kala ceshanaya wax ummaddii wax u taraayo oo haddii aan laydmee kayd gelayana qofkii ka soo saaray maayaa la sheeganayay waa ilaa daan ilaa daan baan leeyo oon cidna isna wax u tarahayn ummaddii iyo bulshadiina waxba u tarahayn ugu weeye waxaa kaloo jirta xasanow reer miyigu markay barwaaqaysaan ee sidan oo kale roobku u dee dhulku baadka leeyahay xooluhuna ay dhib yar yihiin waxay samayn jireen way isu iman jireen waxa la ciyaar gud baa la samayn jiray ciyaaraha habeenkii la maqli jiray reer miyigu sidii ma u ciyaaraan soo joojiyeen ma jiraan ciyaaryo wixii waxaan ku yidhi in gaafaf xaaraana iyo waxbaa lagu bedelay dadkuba meemari buu ku jiraa meemari buu ku jiraa dhallinyartii gebi jirtay ee heesi jirtay ee haddii aan layd maayo 7 cisho sidaynu taariikhda ku maqalnay aroosyada ka garaaci jirtay waxa aynu hidiyo dhaqan u leenahay wada jirtay mobil iyo muraayad bay ku jahaysan yihin dadku labuun bu ku jahaysan yihin bay makortisiisaba in yar mooyaane waa wax qaadka ku jahaysan iyo wax muraayad ku jahaysan mobilka laftiisa muraayaddii ka mida dee mobilka laftiisa ayaa ka mida waa wax calan ku jahaysan iyo wax muraayad ku jahaysan waxaa kaloo jiri jirtay reer miyigu waxay diyaarsan jireen marka xilliyada adag la gelayo xoolaha way qali jireen oo dee waxbay ka cuni jireen iminka waxaa la yidhi reer miyigii waxa ku soo korodhay ama dadkii baadiyaha ku dhaqnaaya xoolaha dhaqan jiray jeclo badan bay yeeshano cadkii iyo caanihii xoolaha ma cunaane magaaladuunbay geeyaan madeetan waxyaaba kale soo siistaan arrinkaasi miyuu jiraa mise weli waxaa jira dad iyagu kayd samaysto xoolaha ay dhaqdaan qayb ka mid a qasha aan ku waramo gidirtii iyo hadhuurkii iyo galeydii iyo wixii dadku cuni maayaan hadaba garanaysa dadku waxay cunaanba way aaminsan yihiin baris faarada iyo saliid ayay aaminsan yihiinba hadaba garanaysa waxay wax ku shubtaana waa dhiil waa caagad jeermisa dhiilashii iyo dhiilihii iyo wixii ma jiraan haddii aan layd maayo halkaa waa laga dhacaansan yahay oo haamihii la isticmaali jiray aad gacanta ku samaysan jirteen iyo wixii ma jiraane caag iyo jirikaan iyo waxbaa idin soo galay caagad iyo shirikaan iyo waxaanad garan iyo bac waa intaasu waa balaas dhiilkii la culi jiray dhiishii caanaha lagu luli jiray waxyaabihii aad iyo aad iyo aad bay u yaraadeen way yaraadeen meel adigu waa dhifrinsa loo arka waxaa kaloo jirtaa dumarku imika sidan oo kale halkan cawskii baa ku yaalla wax walba way soo baxeen marka xilliyada barwaaqada laga hadlayo dumarkeen waxay lahaan jireen farshaxan waxyaaba kala duwan bay samayn jireen arrimihii weli miyay sameeyaan mise niyo horta weli waa la helayaa waa la sameeyaa hase yeeshee maaha majority maaha majority maaha dhigihii dhaadheeree lasoo laabi jiray la bedelyaala lagu dhisi jiray ma jiray aqalka waxay dhahen bahal bas la yidhahbay sameeyaan mka oo qoryo khaliya lagu taago waan gartay bacna way saaraysaa hoosta gogoshii aqalladii magaalado kale kaga xidhaysa waariyaa wixiiba isbedeleen waa arrinta ma garatay
ولا تهيسين ولا تهيسين هاي وحنا وباقي لها رقم كيني هدي رقم كلاه قروح دلها القصون نقطة تذكر تهذيب يعني تهذيب تهيس كده يو دل كيس هو يي معنى تي ملوك بحنا حاركو أي نقول لها ترى أسرع واحد كتب داو ديال حسن أحمد جوليد أو كم إذا دوينا هديكان كان معنا تنصاب وغنية قرية عليه قبل كم رود شح waxaan u fariin u diray reer guuraaga iyo reer baadiyaha Soomaalida oo dadka nolosha casriga ah ee magaalooyinka ka jirta ay saameen weyn ku yeelatay taasina ay keentay inay faraha ka qaadaan wax badan oo dadaal ah oo ay soo saari jireen iyo isku tashina ahaaneed oo barigii hore reer miyigu ay lahaan jireen balse haatan nolosha casriga ah ee uu hoggaaminayo qarniga 20aad ayaa wax badan ka bedeshay noloshii reer miyiga haysay shaxsan waxa ugu baaqay arintaasi inay ahay mid xiiso leh oo u baahan in la soo celiyo Cabdi Shakuur Day Maxamed Honkeebal TV qoryaale gobolka Murada Jeex